gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee ku sugan magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug ayaa ka dalbaday dhammaan saraakiisha ku sugan ilaalinta sharciyada ciidannimo ee dalka. Jeneraal Xasan Cali Nuurshuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa sheegay in dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada kaliya ay u baahan yihiin saraakiil ciidan oo daacad u ah hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jeneraalka ayaa intaasi sii raaciyey in saraakiil ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka ay ku baxeen dagaallo ka dhacay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, kuwa hadda joogana looga baahan yahay inay ilaaliyaan ammaanka deegaanada Galmudug oo inta badan ay ka dhacaan dagaallo u dhexeeya beelo walaalo ah oo wada dega deegaanadaasi. Qof haba yaraatee ugaal yar u lahaay dadka deegaan Galmudug haddankii iyo dirirtii ay la galeen argagixisada iyo siday ugu guulaysteen, qof ugaal yar u lahaay in loo sheegaa oo laga dhaadhiciyaa. Maanta wiil yar oo jaahil ah oo caasi waalideen ahaa intiis qarxiya saraakiishii ciidamada Galmudug qaybihii ugu muhiimsanayd dilay, ama wada dhinaca bam lagu aasay wadada dhinaceeda asargaalkii loogu jeclaa iyo ciidamadiisa ay ku dhinteen, qof ogaay halgankii iyo dirirtii meeshaan laga maray iyo sida dadka deegaankaani ay kaga soo horjeedeen in ay argagixiso meeshaan waxay rabta ka samayso, qof ogaa laga ma dhaadhici karo. Taa macnaheeda waxay ka dhigan tahay in aanan la gaarin loona soconin meeshii la rabay inaan la gaarin loona soconin. Waxay ku soo noqonaysaa arrintaasi marke cidda meesha joogta oo maanta mas-uulka ah ama sarkaalka ah oo amnigii iyo nabadgelyadu u xil saareed inay waxaas arkaan. Weliba inay arrintaas u dhacdo maanta oo ay saraakiili joogto oo saraakiil intaan dhan ay joogto oo rajadu ahayd in cadowga inta uu haysto oo yar deegaanada farakutiriska u haysta laga dulqaado dadka degan, dirirta soo noqnoqotay oo dadka walaalo aha ee deegaankan deganna meesha laga saaraa. Rajadu iyadoo saas ahayd haddii dhankaas la aadaa waxay ka dhigan tahay inaan shaqadii la raba la qabanin. Waxaan rabnaa saraakiisha maamulka iyo kuwa qaybaha ay ugu horeeyaan iyo saraakiisha gobolkan joogto ciidamada qalabka sida guud ahaan, waxaan rabnaa in ay qaadaan tallaab lagu hilmaami karo saraakiisha shahiiday ay dadka kaga samri karaan ma la hilmaami karee sabaa tallaab dadka ay kaga samri karaan saraakiisha shahiiday oo ah in argagixisada loogu tago meesheeda lagana dulqaado dadka jooga meeshaasi. Hadalka gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Jeneraal Xasan Cali Nuurshuute ayaa waxa uu imaanayaa xilli isaga iyo wafdi wasiira ah oo ka tirsan xukuumadda dalka ay magaalada Samareeb u gaareen xallinta dhibaatooyinka kala duwan ee mararka qaar ka dhaca deegaanada dowlad goboleedkaasi Galmudug islamarkaana u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee wada degan deegaanadaasi. Cumar Guuxraadiyaha iyo TV-ga City, Jowhar.